بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت حقا نوحا نكو قبني مناسبة لغو دافري بوغ لغا قري يولشا هرمار وارا و مهم واه يولشن يو بوغاني برنامج كو كسابسي واح هير عالمي لغو سو دياري و جمريد قرومها كلا حيسا اي سو ديار سو يونايتد نيشن دون كوردن إن لغو هاقا لغو تلقالي حادا كوهر كوي كون كوهر ري والورين تري يغونا يولشا هرمار كون كون كسانو والله بدي يكون إلا الله بكون يشري طبعاً كي يجونا دون كهير قليبة ترى أو ودنا هاني توبية لأن عيفة ربنا أي نتيجوين وحقوا له وآدم هيمة أي كجاردي الله بكون يشري طبعاً كي بكون يسوى باللامين ويوم الله بكون يسوى كده معنا يا بوجني وحب برسين يا هاي فهم كجود اللي هو بهين لقي يشوا وحيابها وتعيين هني ولا شني وحيابها برتلماميت كوا إياها البيجدة اللي ربو إنه استعماله مرك الله ربو إني نقول نخل بهير كأنه مرة إنه مرك dowlad ahaan siiba iyo hay'adaha kala duwan ee ku hawlan in nolosha bulshada wax ka bedelaan muhiim bay u tahay inay fahmaan yoolashan iyo jihada loo socdo waxa la hiigsanayaa duunahan iyo dalahan bay isla fahmo anagu waxaan ku jirnaa deegaan ahaan iyo dalahan waqti qorsho 10 sano ay dawladdu diyaarisay oo hadal rabo in bulshadana loo soo bandhigo oo hirgelintiisana bilaa soo socda oo bilaabmo marka waxa ay ahayd munaasabad aad u wanaagsan oo dad kala duwan oo fara badan oo wasiirro wax ka radiyo ururada tartamayaasha mucaaradka deegaanka jira ay ka soo qayb galeen oo fikrad fiican oo kala duwan la isku wadaarsaday sidii wax loogu beddel anagu deegaan ahaan siiba waa deegaan aad uga hooseeya marka aad eegto heerka aanu ka marano dhinacyada kala duwan ee adeegyada aasaasiga ah waxbarashada caafimaadka iyo biyaha nadiifta ah tan adduunka loo dhigay yoolashan marka laga tago ta qaranka ay aad uga hooseeyaan marka taa lafteeda in la hiigsado la gaado ayayda lafteedu muhiim laakiin ta adduunku dhigeen in la ogaado iyaduna aad bay muhiim u sii tahay buuggan inuu af Soomaali ku qornaado wax fara badan uu sahlayo oo xataa ka soo baxay munaasabada jiro dadku ereya fara badanuna ayna u hayn turjum Soomaali oo inta badan ka sheekeynaya arrimaha horumarka oo fara badan oo siyaabo kala duwan loo isticmaali jiray waa iska jira arrimahaas oo dhan buuggu uu sahlayaa inay dadku wada fahmaan marka waxaan aaminsanahay in buuggan shaqaalaha deegaanka marka laga tago waa inay fahmaan iyaguna ilaa hoosta degmooyinka in la gaadhsiiyo oo xafiisyada kala duwan ay cidii ay kolba khusayso ilaa hoos inay u sii dhaadhiciyaan ayaan rabnaa insha Allah marka munaasabad aad u wanaagsan waana aaminsanahay inay sii socotana waxa kale oo aad ugu wanaagsan buuggan waa buug Soomaalida mandaqadan degan bariga Afrika oo dhan aad u anfacaya weeyaan waxaana maadaama uu yahay inuu ka sheekeynayo qorshe heer caalami lagu soo diyaariyay wax cidna u gaarama marka ka Kenya jooga ka Jabuuti jooga cid kasta Soomaali kasta meeshu jooga aad bay muhiim ugu tahay inuu arrimahan uu fahmo annaga xafiis ahaan maadaama aanu nahay xafiiskii xiriirinayay horumarka yoolasha horumarka waara deegaan ahaan xafiiska xiriirinayay maadaama aanu nahay si gaar ah barnaamijka annaga noo taabinayay annaga iyo maaliyadda wasaaradda maaliyadda ee heer deegaan marka labadeedaas barnaamijka qabanqaabidiisa qayb ka qaadanay laakiin xafiiska kala badan iyo bulsho kala far badan ba ka soo qayb gasho kulli faafida buugana wax far badan ka geysan doona.